xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta su'aalo weydiinaya wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabeelle ayaa laalay garsoor ka shaqeeya deegaanada uu ka arimiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed ayaa sheegay in uusan jirin wax garsoor oo ka shaqeeya deegaanada Hirshabeelle. Hirshabeelle waa fadhiyaa laga bilaabo maanta mudane wasiir ama garsoor aan aqoonsanahay ma jiro, ummaddaas yaa la baabiyay. Garsoor soo iguma raacsan idin. Cadda taale. Ete. Dhammaatii dejiye. أفضل كنتم مدناء يا أخي استقعنت أجبك أغير ويا جيدا يا كامسي مدناء وزير ونقل إساء قرار كاس وسوسارينا لقبل الألمانتا إرشبال لقرصور فجر الملأ. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Bare Maxamed ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in la helo cadaalad si loo shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Hirshabeelle ugu baaqay in si degdeg ah golaha baarlamaanka ku horkeeno sharciga golaha garsoorka si ay u ansixiyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle waxyaabaha dhibaatada ku haya waxaa ka mid ah cadaalad darradaas iyo garsoorka. Waxaan xusaynaa mudane wasiir qodobka 61 oo dabeedkaas wuxuu dhigayaa guddiga adeegga garsoorka. Annaga kaliga ay ku leeyahay shir dowlad goboleedyo oo maxaa maxkamada lagu qabanaya oo halala sugo annaga taas xoogaha ilma wanaagsana. Waxaan rabnaa maxkamadii in la dhiso laga bilaabo atiirti maanta hindisa sharciyeedkii guddigii dheeraad adeega garsoorka. Guddigaas adeega garsoorka asaga ayaa fayxulaya karateriyada iyo muxuu ahaa mustawaha iyo aqoonta waxaa xulaya guddigaas xulaya. Guddigaas waxaa hoostagaa dhammaan maxkamadaha. Maxkamadaha darajada kale yacni ayaa hoostagaya qaybaha. Raalliyada waxay Hirshabeelle male maxkamada ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ay baarlamaanka aqoonsan yahay ma jirto. Maxaa yeelay nidaamku waa in la soo maraa. Xamdidool Sam News, Jowhar.